waxa ciid doon ku dareen heestooda way naga mudan yihiin waxa naga tagi kara ama way naga mudan yihiin wax weyn gobti Soomaalida way naga mudan caawin heestooda qaar waa tahay waxaan idin leenahay mar kale ciid wanaagsan ciidan ciideeda inagu caafimaad qabna in isku soo noqono ma salaama Samantha Berdaga
Bash bashka, bidan samanta.